xalay fiidkii hore waxaa bamgacmeed lagu tuuray b t s ay shirkadda isgaarsiinta hormuud telecom ku leedahay deegaanka muusaaliy ee celosha biyaha inta la og yahay ma jiraan wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay dhacdadan weerarkan ayaa waxa uu dhacay wax ka yar afar iyo labaatan saac kadib qarax noociisa lagu sheegay miino jidka lagu aasay oo habeen hore ka dhacay kasoo horjeedka laan ay shirkadda hormuud ku leedahay degmada dayni leh ee gobolka banaadir gaar ahaan aagaarka xiro jarmalka inta la <libro> xaqiijiyey ma jiraan wax <y> khasaare nafeed ah oo uu sababay qaraxaasi waxaase burbur xooggan uu gaadhay dhismaha xarunta dadka deegaanka ayaa si weyn ugu tiirsan adeegga xaruntani bixiso <tibetero> lama oga sababta loo beegsaday goobahaasi ganacsi mana jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadan kala duwan iyo dad loo soo xiray arrintaasi laakiin dadka shacabka ah ayaa waxa ay ka walwalsan yihiin beegsiga shirkadda hurmuud oo ah shirkad ay dadka noloshooda ku tiirsan tahay marka laga hadlaya adeegyada isgaarsiinta kuwa lacagaha ee xawaaladaha iyo sidoo kale adeegyada samafalka shirkadda hormuud ayaana inta badan caawisa masaajidda iyo goobaha cibaadada iyo sidoo kale qabuuraha iyo xarumaha ay ku nool yihiin agoonta dadka waayeelka ah iyo kuwa markaasi dhaawacmay shirkadda hormuud oo waddankan ka shaqaynaysay muddo ka badan labaatan sano ayaa loo arkaa shirkadda ugu muhiimsan ee dalkan ka jirta in dhaawacyo loo geysto ganacsigeedana waxa ay taabanaysaa sidaa dadku ay aaminsan yihiin qof kasta oo soomaali ah oo adeeggeeda isticmaala maxamuud soo faysane t vga shabeelle muqdisho